بسم الله الرحمن الرحيم واسك بالعوية لما أنتي مواين سلامي مدينو كالمغنين خيارته نتوق الآن إتوبية كجر تبع إنت بضان سببه هيد كالمغنى شهرنا قستي ما هين وانا إذين حيسي سيدوك لو حرجيني أدد أن إيه حيسين قارنا إقبسان أيام إلهي بمهلا ديغانكي كزولي عبسدي خوفكي حرقي انتي حني تود ايي داد كو فكر كودا سي خورا انه و عبيران و اي اس تي في او عبيران و ليبا يهول كي سيدك و واخ الهي لوو ماديو و انا قول اي شعب كديغان كو دن قيب كا قاتين دلي دبد با سيده ظلمي او ديدين ديكتاتورشيب كا او ديدين عبورس كا او ديدين حوي قول الهي و داد كسيي كد مركي دلال لي مادين marka ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ogana shukriyeynaa waan jeclaa inaan farxadda idin la wadaago laakiin fursada ay isamaax weydi maala safa shadiid aanu aad uga xun marka inta ka soo gudbo oo wax lagu farxaa saad ogtihiin ba propaganda badan iyo been especially dadka qurbaha qabyaalada ka shaqeeya fadhi kudiriyada faraysta ku maartay tababartay barnaamijkii Soomaaliya ee reer hebel iyo reer hebel iyo fadhi kudiriyada noocaas oo kala ragga Facebook qabyaaladda aad uga warfiye dhageystay ayaa qabyaalad badan isla dhaxyaacay maalmahan waan arkayay waan ka warqabay dad badan oo waayar ahayn wax garad ahayn oo qabyaaladda cirka geeyay deegaanka sidii caadada ahaydna inta akhyaarta جماهيرتا اما دادك شعبكي مركا اي وحما قرطادو اي وح ورفينيسو دباتي دادك اينا استوحيتا انت عقاشي وح قرطك رونتا قرنيسا رونتا وماشيغان حيكولين هيركا اجيريا والا عاي والا يفلقادين واسولح بالا يديه هادو تولا حالد مركا نوقت راهو ميرحون كرنا عذانا وحيكولي هاد محينو سمعنا وان اركيني وحال اركي سيدو حافيا عن انا اوقدكت وقتي هذا in lagu amaano ama lagu jiclaado dadkaaga wax loogu ma sheego hoggaamintuna sidaadaba ma aha shacabku waxa ay garanayaan ama ay jecel yihiin inaad ku raacdid waa waxa ay jecelayn inaad u sheegtid ood ka dhaadhicisay waxaas inuu safiicnayn haddii aad dadka iska sacabtuntid oo daba oradid opportunist baa tahay qof danaysta oo shacabka dantiisa inuu ku gaadho uu rabo laakiin shacabka markaa tiraahid war ka daaya iyo ka joojiya ماشي أسوأ خلط وعدير كتلاهي تاسع وقامي صحنا تاسع حقيقة وحانت على استيت صالي يرينا المانت أسوقاته ذاتك قاركي وحلقي يا با ويدعونا هي إنه يسا وقتي أسو جوغي أما سا لفتي يقو نير بانا ها لكي وحبدا ما كحسوستا صومالي مركي لغا قحي 1991 كي يا وحاد عذي Morgan iyo saraakiisha oo markaa wasiirka gaashaandhiga ahaa iyo generaladii kale ee dawladdi kacaanka la shaqeynayay ayaa waxa isku koox noqdeen jabhadii SBM oo kacaanka wax kiriday ilaahay markii Bashir bin Laqa Ahmed Umar Jaas iyo ragii ku dhaawacmay oo afgooye joogay ayaa Morgan intu soo galay SBM baanah baashi wala kale garan way way dhawaaqday nin maxamed abshir haaban la yiraahdo allah uu naxariisiin u dhintay waan jecelahay oo way arag aha ayaa xamar ku haro damcay baashi inuu badbaadiyo oo dadka kala saaro uu yiraahdo war hadee nimankan nimankii na dilay oo ceelasha siyaal naga shubay oo afmado gubay oo dhoobli gubay bay ahaayeen anagu war nimankii mucaaradka ahaa baan ahayn baashi hal kala saaro laakiin waxaad ogaataan caatifada qabiilku markay imaato aqligu uu zuulaa waxaa dhacday barfisoore aqoon yahan muddo badan u xirnaa dawladdi kacaankii siyaad bare oo rebutlana in xamar lagu dhex dilay ay dileen dadkii kacaanka ka soo horjeeday ee ahayd inay isgarabsadaan ay gowraceen da sababta keenteen wax kale ma aha kii daalimka ahaa ama aan iraaha dawladdi la socday kacaanka cabdiqaasim oo kale reerkiisii uu ku biiray iyo galaal USC buu noqday kii ma taqaanay
دولتي كمي ذاها SBM يو SDF ونقضوا ريكيس معارضك أغلق ما أوسى شقين عاطفات قبيل ما شقيس مرة جيني ديان كسومال دون سان قندون أو ديميشن دولت كلا كجرتا ودن حورنا معها من حروبين ولي دولتي يتوبيو عيدا ماذا يدي تاقيدا دولتبا جوكتا أمني غني لعلن إسا ما في لأيو لكن دد با دي بداه جوكا وحاربان صورة دي وقل إنا سمعيان ونو والبا أو مامولكي عبد كاتر سنة يا مدن بيقال يا مانجلين إنه ريركيس كود دعوة فايلو مركا تلاهد كان وارير كي يلا ما تعبان كرو كان كلامه حسين استاجي وارير كي يلا ما تعبان كرو مدبا أوروبا كبيرية أورو نقرية أنت عيدا إنك استوني فيلين خطر وين لا ده حتى روا وح في عندك إلا تصاليو وحي الصومالية كناعي جبهات قبيلة سن أورا قبيلة سن oo nidaamkii rejimkii meesha laga riday haraagiisi ay ku kala biiraan khatar bay keentaa een tusaalan waxa idin ku filan Soomaaliya wixii ka dhacay 20 kiisan ma rajaynayo inay deegaan ka dhici doonto saan idin sheegayba laakiin tusaale waxa idin ku filan inaad xamar iyo eegtaan iyo Soomaaliya wixii ka dhacay jabhado ururo qabiilaysan marnaba xal ma keenayaan caatifadu iyo qiiradu xal ma keento عقلي إنه هجامية في عن جرسد إنه هجامية في عن إن سيد ميسامن ودجن وحرب الله فكرة في عن دقدق ما في عنه ضد بدن إذا كذا كمدة أيا لا جاب إني سويديان عبد الرشيد محيو تجلا يا جدجة نكي وإن بدل دول مجلس كهل اللي ماشي وكتجي عيارا أنت تجلا وح كمدة إن عن قيمة يو حالد أمن يو وح عن كوكردين كرو يو وح عن كدمي كرو haddaan khatar dadka jigjiga ku sugan iyo qabridaar iyo dhagaxbuur iyo goday tagitaankaygu haday fowdo abuuri karto iyo arimo amni waxa ka fiican aanu ka joogo aanan iskarto ma aha inaan sidii bal aan dadka uga daro sidii qof qeyro mas'uul intaan durug aan duuloon ka dago xayala badan baa jira qofka insaanka uu khaldami karaa khaladna uu ka dhici karaa laakiin waxa loo baahan yahay dadka waayay araga aqoonyahanka wax garadku reer walba ka kooban qabiil walba inay hadlaan inay soo maraan way dumarka iyo caruurta iyo dadka waa maartay maangaabka reer hebel markii la yiraahdo iyo kuwii dulmiga qaybta ka ahaa oo raba iyagu inay ku gabadaan waxaa jirtaan umarayna dhowr bilood ka hor yaan marka hadlay waxaan idhi marka burbur uu dhaco qabyaaladu waxay abuurtaa daalimkii madluumka inay isku dhinac maraan oo waxa taagan كي قبلها كالبدا ناساها كي قبني قبلوه كي قبني المادي رديها إيه قبنيه وكي قبني يويلشي أيو رواين يسكننا عن نغضان هاب قبيل يسكننا عن نغضان أوكي وانفهمي كرا ريهبل هدي أي سن كي نظالم كوضا ميسا لكن تها معنى يضو ما ظالم كاينا الطبر كمرشتي نينك عذية كو عقابي فير كينا عقابي تول كينا عقابي inaad adugu aad dabarka gashatid dambiilaha ma aha ee weena cadaaladda keenta inaad erkaaga kala soo bari ugu qoos qaato wa malee qof walba oo dawladda abdulla shaqeeyay ama kasoo shaqeeyay ama hadda uu shaqeeyo hal ciqaabo la waxaan aaminsanahay dadka inay is cafiyaan badankood kaliya inta dambiyada waaweyn galay ee ugu waaweyn ee amray sida laba goolayaasha suubanayaasha ana biyaasha sanyare khadar dheere inta la midka amarka bixinaysa dadka leenaysa waa cadaaladda la horkeena qabiil kay dooniha hadaan qabiil walba ninkiisa uu keena oo cadaaladda horkeena hadii reehebel ay keenu waayaan waynu ku ceebeenaynaa marka ay keenu waayaan insha Allah wuuna ima waqtiga cadaaladda laakiin hadda inaad buun qabiil si tuntid arurti aad ka xisid dumarkii aad kicisid dhalinyaradii aad kicisid xaaladaadu waxay ku socotaa inay noqoto baad rabtaa duqii doona ducana ugu dara waabsi bacad la lahaa marnaba yeeli mayno inay saa noqoto duqii doona ducana ugu dara baasha abdi baa kala hayay wataa isku dhex weeqday taa idinkii yeeli mayno mana dhacayso insha allahu tacaala qadiyada ama arrinta ku saabsan jabhada ONLF waan taageersanahay xabba joojinta ay sameeyeen sidoo kale waxaan u arkaa inay qayb ka noqon karaan xalka waxaan u arkaa inay urur siyaasi ah oo deegaanka ka jira ay yihiin mabaadiidooda aanu kuma qanacsanin mana taageersanin
horena waa idinku sheegay haddana waa idin sheegay laakiin haday mar dhaheen waxaan qoriyo ku raadinayna nabad baan ku raadinaynaa waan taageersanahay waana qabaa xafiisadooda inay furtaan kampeynkooda loo ogolaado laakiin cabdiraxmaan laba goclo baan dhabarka marsanaynaa iyo mukhtaar suubana iyo sanyare cidina lama hadli karto digjiyaan ku dhaanteynaynaa haddii taa laga yeeli maayo ururka wixii dembiilaa ururku xasanad ma siin karo dunuubtiina kama dhaafi karo qof kastoo calankooda huwada macnaheedu ma aha inuu bilaa dembi yahay dembiile kasta ma aha xasanad ama wuxuu calanka oo aan rafintuu huwado dembigii iskaga kor qaadi karo jabhadana waxaan u sheegayaa waxaan jeclaan lahaa iyo dadka taageera iyo inaysan ku kadsoomin sida dibadda aada moodaysaan qabiilku oo uga shaqeeyo gudaha ogama shaqeeyo wax badan baad ku waayeysaan inaad deeq laba gool iyo cabdiraxmaan laba gool iyo mukhtaar suubane inaad iskarabsataan wallaahi shacbiyad badan baad ku waayeysaan shacbiyaddaasoo wardheer joogta oo fiiq joogta oo dhagaxbuur joogta oo goday joogtaad ku waayeysaan sidaad moodaysaan xaalku ma ah dhalinyarada iyo dadka fadhi kudiriyada dibadda ah ee faraysta ee qabiilka ku kaftama gudihii ma aha dad la cadaabay oo la ciqaabay oo aada loo dulmiyey baa jooga maalinka ay idinku arkaan karaamadun baa idinka sii dhacaysaa marka waxaan jeclaan lahaa inaydan ku kadsoomin mowqifkiina inaad caddaysaan waa dalkiinni cidiini kama laha ma qabo qofna inuu jigjigo u diidi karo laakiin jigjiga markii deeq laba goole oo shalay gubaya iyo cabdiraxmaan laba goole ay baabuur ku soo qaadaan calanka oo naf ay warfiyaan ayagoo sabtidii lasoo dhaafay wax ku gubayay isla magaxa oo ceebeynayay kaniisadahay gubeen waxay ku qorayeen CMC ONLF heego CMC ONLF waxaasay ku qorayeen bimacna alkelima raggii saa sameynaya maanta haddii aad calanka isu warfisaan sumcad darro badan baa kaaga imaanaysa waxaan dhibahayna kaama soo gaarayaan guud ahaan waan ogahay qabyaaladu cirkaasay maraysaa kelimaaha ONLF dadka qabaailka kale iyo soomaalida kalena way jirtaa qaar baa waxay leeyihin ree hebel anagu ma rabno ree hebel xukunka ma qaban karaan ree hebel ma taqaanaa wayna dhibeen ree hebel ma taqaanaa halkan ma degaan walaalayaalo wanaagga ka shaqeeya qabiilka ha laga gudbo qabyaaladda iyo qabiilka wallaahi baydan xal ku gaarin soomaaliya uun eega xataa 4.5 haddii la tago 4.5 lagu heshiin maayo iska daa wax kale waxa keliya oo aada ku heshiin kartaan in badan oo kusoo celceliyay weliba idinkoo 100 milyan oo etoobiyaana wax la qaybsanaya waxa keliya oo aada wax ku heli kartaan waa soomaalinimo waa soomaali midaysan waa soomaalinimo inaydan hoos uga deganin wallaahi waxaa laga yaabaa taladayda maanta inay si kale idinla tahay waxaa laga yaabaa inaad si kale ii qaataan sidii maxamed abshir habeenna dadan waa sulux cabdirashiid yaahaa waa sulux soomaali buu rabaa iyo waxaa la joogay tolkii muu dhinaca ka raaco inaad tirahaan baa laga yaabaa laakiin maalin kalebaad xasuusan doontaan qiirada iyo durbaanka beenta iyo tolo ayey iyo ree hebelay wallaahi bayse meel idin gaarsiinin reerna inayse meel gaarsiinin reer deegaanka intuu guulaysto oo kuwa kale uu ka adkaado inuusa jiraynin reerna ay guuldaraystaan dhammaan ama way wada guulaysan ama way wada guuldaraysan inta sistemkii hore ka faa'iiday ama ku baraadha ee u aragta inaad sistemkii hore laga burburiyey ama faa'iidada ku qabtay ama qaraabanimo waxaan leenahay walaalayaalo sistemkaasu dulmi buu ku dhisnaa mid cadaalad ku dhisan sinaan ku dhisan dadka kala shaqeeya nagala shaqeeya qof walba kala shaqeeya koox walba kala shaqeeya urur walba kala shaqeeya sistemkii cadaalad darradu wuu dhammaaday mana soo noqonayo samir iyo iimaan cabdi xabsi buu ku jiraa inta soo hadhay ee ugu sareysay dadka laysay xabsi bay ku jiraan ama way geli doonaan cadaaladda la horkeenaya laakiin adu haddaad shaqaalo ahayd haddaad ka yar faa'iidaysatay cidna waxba kuuma haysato kumana soo raacanayso saan qabo maxaa yeele mujtamac oo dhan lama maxkamadayn karo lamana wada ciqaabi karo sistemkaa ku qasbayay dadku inay ku noolaadaan habka inay u noolaadaan cabdi baa ku qasbayay qofka ganacsataa inuu u baahdo oo uu dembi galo ama uu dad caayo waa khalad in laga wada daba tago waa khalad in layaa qof kasta waa la beegsanayaa waa khalad in la yidhaaho ha la kala aarsado oo ah waxaan in badan ka digay alxamdulilah aana rajaynayo hadalkaygii dad badan inuu gaadhay maxaa yeelay lama kala aarsan aarsigii aan ka baqayna ma uusan dhicin
waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala hadda kadibna inuu sadhicin uu saa ku socdo. Qolyahan cayda aad ogaa flaxay ee jaamacaddii cabdi ka soo baxay cayda, waxaan dhihaa walaalayaal waqtigu wuu isbedelaa, ilaahay u toobad keena, ka baqa cayda iska daaya, qadafka iska daaya, isku dirka dadka iska daaya, hadal wanaagsan dhaha. Waan ogahay wallaahi baydaan jacayl oo naf u lahay raalligahaada wax yar. Jacayl aad u qabtaan dadkii xidhnaa, jacayl aad u qabtaan kuwii la dilay, wallaahi baydaan calanka u qaadanin, keliya isku dir baad u qaadateen. Waana mushkilo kale, waana mushkilo kale. Macnaheedu ma aha adigoo ogaadeena inaa qof kasta ogaadeena inuu oonaf ahaa. Xawey oonaf sida mabaadideeda ku qoran waa urur Soomaalida deegaanka u furan, magacana ay u qaadatay asbaab ay ka mid tahay inay dhulka loogu yeeri jiray ay ku raadiso. Adigu ma aad tihid kii la dagaalamayay baa tahay, kii mabda'a ka soo horjeeday baa tahay. Waynu isgaranaynaa ilmaadeer, waa inta istaqaana. Walaalayaalo, mujrimnimada iska daaya, fawdada iska daaya, isku dirka, ku xumaynta beelaha kale, reerka kale ku xumayntiisa iska daaya. Qof hadduu xumaan ku yidhaaho, waxa ugu fiican waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay inaad iska cafidid. Aniga kun qof baa isoo cayda, waad arteen cabdiilee baa boqol cajal, aniga iyo waalidkay iyo wasiirtay iyo qaraabaday iyo walaalahay kun cajal ka soo duubay, waxba igama dhinto. Qof walba isoo cay waan cafi, kuwa hadda isoo cayn doona waan cafi, kuwa isoo cayn doona, kuwii hore ii caay, kuwa isoo cayn doona, kulli waan cafi. Yaa leanna maxaa yeelay qofkaa ku caynaya asaga ayaa dembi xagga ilaahay ka helaya, adiguna waxaad ka helaysaa mataqaana ajir cayda iyo aflagaadada uu kuu geysanayo. Qof walba idinkeeni ka mid a waxaa la rabaa marka warbalcaynta cayda inaad ka waantoodaan. Kuwa aan ka waantoobeyn, kuwa la caayo ayagu ha iska dulqaataan. Haddii qabiilkaaga la caayo aysan meel ku dhaqaaqin, dhib ma laha. Ninkaas isaga dembi gurtay oo reerkaagii wax u dhimay, asaga qabyaalad ka shaqeeyey, adiga waajibkaa ma saaran inaad u jawaabtid. Maaha inuu dhiiggu boqolka ku tago iyo xasaasiyaddu, nin gurigiisa iska fadhiya oo xaafaddiisii oo caruurtiisii la sheekaysanaya inaad dahay tolo ay ree hebel baa maanta saa laga yiri iyo ree hebel baa sidan laga yiri. Ree hebel waxay yihiinna way yihiin, waa la yaqaanaa, waa facts reerkaagu. Waxayna ahaynna ma aha wiil facebook wuxuu kusoo qoray waxba ka bedeli maayo ama gabadh. Markaa sidaa darteed uma aad baahnid inaad u jawaabti inay caatifad ku qaado soomaalinimada ugu baa. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, dadka garashada iyo caqliga u saaxiibka markay jaahiliintu la hadlaan waxay yidhaahaan nabadgelyo, war nabad ugu baaq, midnimo ugu baaq, walaaltinimo ugu baaq. Nin kastoo xaytamaya anaa ku qabsan, anaa kule, anaa kule ahaan jiray, anaa sidan waxba kama jiraan, ilaahay mooyaan cid kale kuma laha. Haddii cid ay ku guumaysan karto liyu booliis iyo heego ama xukun ay ku haysan karto, cabdiilay baa ku haysan lahaa, taa aamina. Wallaahi cabdi ilay ay caabudayeen qaarkood sida ilaahay ay caabudayeen ayaa ku haysan lahaa dad, haddii cidi ay ku haysan karto liyu booliis iyo heego ummadda ay ku qabsan karto, wuu ku haysan kari waayey, ku ka dambeeyana ku haysan maayo. Marka walaalayaalo, deegaankeenni inaan dhisanno innagoo walaalaa, innaga oo Soomaaliya, innaga oo wiilka ay shacad jooga, gabadha doolo caddoo joogta, islaanta qabri dahar joogta, wiilka jigjiga jooga, ay walaalo yihiin, ay dareemayaanna isku dad yihiin, isku diin yihiin, isku dal yihiin. Way adag tahay inay idinka dhaadhacdo, laakiin insha allahu tacaala way imaan haddayn in innaga mida hadday go'aansato inay ka shaqayso, daacadna ay ka tahay. Sidii iyadoo ay dadku u arkaan suurtagalnayn ahayn cabdiilay oo bajet aada u badan iyo ciidan haystay in xukunka laga qaado dad badan bayna suurtagalla ahayn oo qosli jiray, maanta waa xaqiiqo aad aragtaan. Xabsiguu ku jiraa wiilkii kibri jiray. Soomaali oo walaalo ah oo isku dan ah oo isu damqata Soomaalida deegaanku, wallaahi waad arki doontaan haddaad go'aan ku gaadhaan. Shayaatiinta rabaan inay idinkala geeyaan, inay idinkala qaybiyaan, inay qabaa'il idinka dhigaan, dhammaantood idinkaa ka guulaysan haddii aad ku talagashaan. Waxa weeye mar walbaba daacad inaad ka tahayn baa muhiim. Waxaad sheegaysa daacad ka noqda, dadka deegaanku sinaba ku kala bixi maayaan. Waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku diina, isku afa, isku dhaqana. Aan lagaa dhaadhicin reerkaagu keligii guulaysan maayo,
reeraha kale oo rafaaday oo dacdaraysan. Intaas aamin. Waxaan jeclaan lahaana sheekadii 91-kii oo kale inaad ku quus qaadataan oo hadda ragga qaarkood dembiilayaala reer walba dadka qaarkood waxay u qaadanayaan weliba qolada aan dadka aan isku reerkanahay ba xasaasiyadda qaba, laakiin reer walba dembiilo way ku lahaayeen. Reer aan ku lahayn ma jiraan u malayn. Dowladdii Cabdi reer aan dembiilo ku lahayn ma jiro. Marka reer walba dembiilahaagii bal inta maaragtay dembiga weyn gale ee lagu hayo ee dadka laayay cadaaladda horkeen. Haddaad horkeen idinku kolley waa la horkeeni, meesha dowlad baa ka dhalan qasab baa lagu horkeeni. Kuwa u haysta weli jigjiga ku sugan ee u haysta in nidaamkii uu soo noqon doono ama aaba cabdi aabahood cabdiilay uu soo noolaan doono, waxaan leeyahay ma soo noolaanayo. Maalmo yar baa idin haray, maalmo yar. Intii carartay way carartay ee caqliga lahayd. Inta aan cararin wallaahi maalmihiinu way tirsan yihiin, way tirsan yihiin. Ama waxaad doontaan sameey ama baqbaq dhaha sistemka meesha imaanaya dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad waa in tusaale aad u noqotaan dadka kale. Maxkamad baa harkoo cad laydin soo taagi sidii aad samayn jirteen laydin jirdili maayo, xabsiyada laydinku ciqaabi maayo, lawyer baa laydin qaban, cadaalad rasmiya baa laydin tusi. Sida idinku inkastoo aan dadka cadaalad u samayn jirin, waxaan qabaa cadaalad rasmiya in laydin sameeyo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha allahu tacaala deegaankii oo nabada oo nin walba xisbigiisii sidaan in badan idiin yihi waxay ahayd warbal axsaabta aynu u banayna garoonkii axsaabta ay ku tartami lahaayeen, garoon xor ah oo dilmuqraadiyada oo fikradaha kala duwan iyo aaraada kala duwan iyo axsaabta kala duwan ay ku tartami karaan ayaanu xaaraynaa. Baan nidhi in badan aan ku soo celceliyey garoonkii hadda wax yar baa ka dhiman inaan xaadno oo la dhammaystiro. Kadib fikirkaaga si nabadgelyo ah qof walba inuu kusoo dhiibto, ninka aaminsan dad inuu jujuubi karo ama uu qasbi karo cabdiilay baa qasbi lahaa. Marka insha allah taa garoonkii wax yar baa ka dhiman, wayna imaan doontaa suunka inta hala xajisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idin kasoo salaamayaa magaalada Addis Ababa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.